بسم الله الرحمن الرحيم مدن رئيس الوزراء حمناها قلها وسير هذا يعني كده يكون هذا شرر لا تليها حبيس رئيس الوزراء هي صحافة هي دمان ومدة الصومالية ده هل كان قد عوانيسا عيد مبارك هذه أدمن كذا ما هاد علينا إن رئيس الوزراء وقت جاها سيدا أي وسير هذا صاحب هذا يذهب الشجعان شقدي نلايد مضي عهيد سيدا عن وجه شقين لهن دي بهشيزين تدور الشدة gobolka gado iyo guud ahaan jubaland waxaan rabnaa maanta halkan inaan kugu la wadaagno macluumaadkii ama reportkii aanu ka soo qaadnay shaqadii ama aanu ka diyaarinay shaqadii aanu soo qabanay iyo sida uu wasiir caalaba sheegay sida ay u dhacday shaqada aanu soo qabanay ayadoo sida aan xusnayba reportka ama macluumaadka aanu kula wadaagi doono faahfaahintiisa haddana waxaan rabnaa halkan inaan la wadaagno umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan iyo madaxdooda طلب بحنتة كسر بحضي شقدي أنا سواق بناي بسم الله الرحمن الرحيم تلسو تشيدين قديقة قديقة دي بهشي سينتا قبل كجدو كدب وكور جلس حالة دا قبل كجارهان مجال دا جربهاري إيو كسمع إيو وأنا مركي دم كود دم بيني إيو وضع تشيه بلارن وأنا لسه ما يني قيبها بالشدة مسؤولين تي سياسيين تبا وحين نكون طلب بحنا إنا قدر بدر صار صعدة إنسير أقصاء لو فليو كو إن رئيس الوزراء حكومة الفدرال كصومالية وصار سارة وريكتو وكو أمريه رمان عدي أي قصيصه كارهان لان تصعدال ك هيدا دولستة هودا يهيدها نبت سج يهيدا نبت سجيد قرنك كهول جرا قرام مدى ديار دها يدلك كارهان كو كهول جرا قرانك آدم عدى يكن كسمايو إن عن مواد إن عن محكمة الدم بكسو أوجن عن سبب أركتي سياسة درتيد loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka gaar ahaan in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya Muqdisho Garbahaaray Kismaayo Garbahaaray iyo Garbahaaray Kismaayo labo in isla wareegtadaas uu raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo saaro in si waafaqsan heshiiskii 27kii May 2022 aysan ciidamada kala duwan wax faragelin ah ku sameyn karin siyaasadda iyo amniga doorashada dalka marka laga reebo hay'adaha amniga ee loo xil saaray fulinta qorshaha amniga doorashada Garbahaaray waxa loo marayaa si waafaqsan soo jeedinta baydhabo iyo heshiiskii 27kii May 2022 ee golaha wadatashiga qaranka saddex in gudiga doorashada Jubaland seat uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tagayaan Garbahaaray iyo waqtiga la bilaabayo doorashada kuraasta 16ka waxaan kala soo jeedinaynaa in la tixgeliyo codsiga bulshada Garbahaaray ee ahaa in lagu bilaabo doorashada magaalada Garbahaaray afar in ciidamada dawladda iyo kuwa amnisoom ee ku sugan aaga Garbahaaray ay xoojiyaan amniga guud ee degmada si looga ilaaliyo in argagixisadu soo fargeliso habsami u socodka qabsoomidda doorashada habsami u socodka amniga doorashada Garbahaaray shan in raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaranka ay si joogto ah uga wada tashadaan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada gobolka si loo hubiyo habsami u socodka doorashada iyo hirgelinta dhammaan heshiisyadii fududeynaya xasiloonida iyo nabadda doorashada kuraasta Garbahaaray lix ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa in magaalada Garbahaaray laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo degdeg ah si ay qayb uga qaadato mashaariicdaasi soo kabashada kalsoonida bulshada ee dhanka dawladnimada mashaariicda horumarinta leh waxaa ka mid ah kow in la hagaajiyo biyaha magaalada Garbahaaray labo in la dhiso garoonka kubadda cagta ee Garbahaaray saddex in la dhiso suuq dadka ka dhaxeeya afar in la hagaajiyo jidadka magaalada dhexmara shan in meel ku habboon laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha dhammaad mudan raisul wasaare intaas waxa weeye talooyinka aanu ku talinayno ee u baahan in si dhaqso ah loo hirgeliyo haddii lahaydmo si ay dhammaystir ugu noqoto shaqadii quruxda badnayd aanu soo qabanay waxaan kaloo rabaa mudan raisul wasaare inaan halkan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in safarkayagaas aanu ku tagnay magaalada Garbahaaray iyo Kismaayoba ay u guulaha oo runtii dadkuna ay si diyaarsan oo wanaagsan oo Soomaalnimo leh ay u soo dhaweeyeen arrintan u soconay oo ahayd sidii si habsami leh loo hirgelin lahaa doorashada kuraasta taala magaalada Garbahaaray
iyo in gobolka dhan laga helo jawi nabadeed oo doorashadu ku dhacdo aad iyo aadan kaaga mahadcelinaynaa hawsha aad noo idmatay oo aad maaragtay noo xil saartay oo aad ku mahadsan tahay intaas kadib hadaan usoo laabto arrintii socodkeena iyo shaqada waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka ku nool gobolka gedo gaar ahaan magaalada garbahaare sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii aan ugu tagnay magaalada kismaayo oo iigu horeysa madaxda meesha joogtay oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka uu joogay iyo golihii wasiirada iyo intii aan aragna dhammaantood iyo bulshada qeybaheeda kala duwan salaadiinta iyo intii aan aragnay oo dhanba oo xaqiiqatan si aada iyo aada u qiimo badan dadnimo leh sharaf leh noo soo dhaweeyey noolana shaqeeyey wixii aan wadnayna naga aqbalay iyo barnaamijka aan ula tagna barnaamijkaasoo ujeedadiisu ay ahayd oo la wada ogyahay siday uga qabsoomi laheeday doorashada loo ballansan yahay waqti dhow magaalada garbahaare oo kamid aheeday goobihii loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinku markii aan halkaas aan tagnay waxaan joognay muddo 4 maalmood ah waxaan la kulanay bulshada qeybaheeda kala duwan si ugaaska iyo siyaasiyiinta iyo cid kastaba waxaan marka rabnaa galabta inaan halkan kuugu soo gudbino gabangabadii markii aan hawsha soo gabangabeynay annagoo markaan ka soo baxnay garbahaareena kismaayo soo marnay oo sidaasoo kaleento uga soo aruurinay xoogihii sida adiga dib u heshiisiin ay uga dhici laheed guud ahaan jubbaland ama gobolka gedo iyo sida hadda doorashadu ay u dhici laheed labadaba wixii aan kala soo kulannay ayaan waxaan rabnaa galabta halkan inaan kuugu soo gudbino horta waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan kala soo kulanay guul in arrimihii annaga aan ula tagnay dhammaantood banaalan ka aqbalay in la dhihi karo inteera badan hawshii waa soo gabangabowday oo ay ka dhiman tahay in yar oo adiga iyo madaxweyne axmed madoobe in aad maaragtay aad dhammaystirtiin ee u baahan aada iyo aadaan ugu faraxsannahay in xaaladii ay noo soo dhammaatay galabtana annagoo guul ku fadhino oo reboodkii aan ka soo saarnay galabta aan rabno halkan inaan kugula wareejino ra-iisul wasaare iyo tiimka guddiga aan ku wada jirnay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdisalaam mudane ra-iisul wasaare sida warbixinta uu ku sheegay wasiirka muddadii aan ku sugneen magaalooyinka garbahaare iyo kismaayo si aan u gudano hawshii naloo igmaday warbixintii aan soo aruurinay waxaan ku soo koobnay riboor aan ku soo saarnay riboorkaas oo ka kooban horudhac ujeedada ama mandatka guddiga shaqada aan soo qabanay iyo hanaanka u marnay xaaladda ka jirta gobolka geda gaar ahaan garbahaare iyo magaalada kismaayo waxaanu kusoo ganaanudnay recommendationna ama tala soo jeedin halkan inaan mahad uga soo jeediyo mahaddaasoo aada iyo aada u ballaaran guddigii dib u heshiisiinta arrimaha gedo oo ugu horeeyo wasiir caadle uu ku xigo wasiir nuunow uu ku xigo wasiir dhabancad uu kusii xigo wasiir aadan qoryooley iyo la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha advisor jaamac runtii shaqada aan idiin idmaday maanta farxad ayay nagelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo saaxiibnimo ah oo ehelnimo ayaad usoo dhammayseen howlahaasoo dhan waxaa ka muuqato warbixinadiinna inay hawshii sidii alle subxaanahu watacaala aan ka baryayna ay noogu soo gabagabowdo runtii shacabka soomaaliyeed waxaan halkan ugu xaqiijinayaa in qodobkan ahaa arrimaha gedo uu ka mid ahaa qodobadii caqabadaha waaweyn ku ahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar maantay waxaan ummadda soomaaliyeed horteeda ka qiranayaa in guddigan ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo wax la qabto waxaa ugu wanaagsan qofkii ka shaqeeyo islaax bayn annaas ay soo gabagabeeyeen oo maanta ay harsan tahay keliya in aniga iyo madaxweyne axmed islaam axmed madoobe uu wareegto ku soo saaro maamulka degmada garbahareey oo hadda warqadihiisa mar dhow liigu wareejin doono anigana aan madaxweynaha u gudbin doono intaa keliya ayaa u harsan inta ay soo jeediyeen guddigan oo ah talabixintoodii ku aadineed arrimaha socdaalka amniga
مشاريع ذا هذان هل هل وكرستاجو وحن شعبك الصومالي وشيء جيا هر إيهابن هرتو ذا كله ياهي سعدالك هو مهم موادين كحق يقول لي ياهي إنه مالك استوك السفرة مالك استنو السفرة ذلك جديد موادين كصومالي هذا مشرعه مشرعه وحق لي ياهي إلا دور حقوق ديسة موادين ما إلا دور فكر كيسة إن وحق لي هاي مجالد والربعين وكسفر مجالد كلن وتره وحن فريا هي أدها سعدالك وحن فريا هي أدها أمنجا بوليسك ينيسة والربضن با سوجاري دورجر أو أه إن ضل عليي مالك لدون لق عليي ومد القادن دوني قفتي كسر بحضو فالكاسنا طلاب الشرعي هيان كقاضية قف كموادين كأه لجمع لين كرئيربور هدي سوجرتنا شعبك الصومالي أنا وكاشنايو طلاب وافق سن أريد تسيان كقاضية وحن ربع كل هل كان إنا إني كجش يقو سيها ولهان جدي جدي بيجي سنت أريمه جدو أي نصر دمسترين عن دبقل وقصمينه وحن كعد سنة جدي إن أي كرجوكتيان إن أي دبقل قصميان وحيابه أي نصر قبتين أنا جن وحن كلا شقينا يا هوشاس سيدو هوفن أو ولاتني مدله أو صاحبتني مدله أو أهلني مدله سيدي ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiya badan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سوماليلاند